taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay dhalinyarada beenadii u dambeysay iska argoosanaya kuwaasi oo isku qasbaya inuu midba midka kale cagaha ka dhunkado haddaba dhaqankani ayaa ah mid ugu kuwa kuna cusub Soomaalida habeenimadii Jimcaha ayaa bandhig loo qabtay fanaanka Dayax Dalnuurshe waxaa lagu aftuubay fanaanka laga argoostay ugu horreyntii afayeenka ciidanka booliiska Faisal Xiis ayaa sheegay in laba ka mid ah dhalinyaradii falka geystay ay xabsiga ku jiraan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan maanta isugu nimid halkan inaan dadka u sheegno oo ka wacyi gelino arrimo ugu minigu ah oo beri ahaan lagu arkay Soomaaliland arrintaas waxa weeye xalay oo bishu ahayd saacadda goor ahayd saddexdii habeenimo waxay ciidanka booliiska soo qabteen laba eedaysane kuwaas oo kala watay gurubyo kala wata waxay isku sameynayeen aftuub markay aftuubkaas sameeyaan waxay iska qabanayeen cajalado facebookcajalad iska qabanayeen iyagoo gurubo gurubka kale uu ku leeyahay wari habeenow cagaha ka dhunko falkaas waa fal ugu minigu ah waa fal dembiil ciqaabeed oo aad u culus ciidanka booliisku way soo qabteen falkaas waxaa daba socota qabyaalad ammaanka oo ay khalkhal culus kaliileeyaan ciidanka booliisku way soo qabteen way xidhan yihiin insha allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda uleh waxaa aftuubka ay sameeyeen waa fal dembeel ciqaabeed oo galeen soo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaan walaal laysiga soo dalriyaado sidoo kale waxay galeen dembi ah inay ilaahay inay diinteena islaamka iyo nabigeena subla calayhi sala salaam inay aflagaado culus u geystaan oo weliba iska dubaan dubista ay dubeen iyaga kuma ekeen weliba waxay geliyeen baryihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya waa fal ugub ah oo aan weligeed yaalayn horeyn oga dhici Soomaaliland ummadda Soomaaliland ee bulshada Soomaaliland waxay ciidanka booliisku uga digayaan inay falalka noocaas oo kale ah inaanay ku kicin wax la dul qaadan kara maaha wax la eegan kara maaha waxaan maqli kara maaha doonaa ciidanka booliiska labadaas dhinac way arki doontaan waa xidhan yihiin waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awood dowle si dembiga ay galeen lagu qaado waxaanu bulshada ka waantoobeynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan waxaanu kale u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa la soo qabto. Waa Cabdiraxmaan Birtish, Somali News TV, Hargeysa.